أحمد محمود يوسف يا مختار محمود يوسف ولا بويلو ولا لا أو متانا وحنا يكون ليه مجال هذا بربرة لبدن ويل متانا هو عاد سكوج إيج إسلامر كان عيدات كيسكو قلدان أيان كوب وقني مهرت جن عسوا يك شقيان تحصل لقمة عابا عرو عربيته وحنا نكل شقي سني كسوي بدن وهي بلشدو كلا كلن تو جارها نبلشدو مجال هذا بربرة معلم المعه كمدة أيوة حب حي بوري راكو تعلم مجال هذا الشديدة إن كان يو ينمو كله أي هاي المكرنس inaan kii inama kale haya iyo albu arkay farabadan ku raariyara kaariyo beer ka dhulka dhiga mataankeega marka kule magdo iyalka dhulka beer ka dhiyo madu xafidiba tuna xafada noocayno caado mar dama madun meen insaan meesho maayo iyalka iska tay anoo warba ayn ban suuqan oo maraya oo beer fooda oo fuu ku yimi iyalka qabteen ariga maxan u diliso ah wallahi tii plan yama beer fiinta leedahay oo jilba leedahay wax leey culka badin biyo ka badin way ku hafiyaan markaani leey dilay aan ku isaga nin ar maxaa saayidu gasho waska dulqaadid markii lii dileen maxaa saayidu gasho aan kumeen sheegay inta iska dulqaadada haday ku dhacdeen tan ama weyn dilay ragay ahmed aan balidi anoo muxtar baa markii wax walba lay u dhiftay aan diyaano guriga iska tagid odayga wanu sheegay aniga maxaa saayidu gasho ee meel ku yaayno markii dawladda ay isaga qabteen qisada wiil yaab ka bandeed ah waati ahmed aan tiiyaa man aamad badahayd ee man aamad soo dhigan jirteen xagga man aamado kale marka loo noqdo bal xagga macalinka qisooyinka soo kala mar jiray maxaa ka mid ah bismillaahir rahmaanir rahiim maamada xajam calaale anoo yar baheen marka marba mid da jira marka macalinkani gingan way ayu labadeena qabtay isku mar magaas u yiri labadiniba way nidilaya may kan waxba sameeyay din ka wax sameeyay din anada ta isku leh markii may labadiniba nidilay labadiniba nidilay laba kursi noo kala sameeyay labada kala fariista marba labadii kursi isku bedelnaan markii doon isaan daan u tagnaa ayaa way macallinka maanta idilo waxba ma sameeyno mataan kala maanta maqnaa inaba macallinka iigi macallinka isaan daan u tagto ee waan ka fidnada dadka maqan waa kan maxaad garanaysaa wixii ee bari yaray bay aan qaldi jirin imika laakiin ma qaldaan bari yaray bay naftay keen bay dhaw imika laakiin ma qaldaan isaan tii markaa maamada ka imaado macal anuu saacay isaan daan u tagiyo isaan daan u tagiyaa oo inuu saacays way siisaa kunka shilin hooyo hoo kunka dhac waa iska qaata kunkii haddana waa soo noqdaa ku noqaysaan de hooyo kunka shinaada inuu saacaysi way siisaa labadii jeer baanay siisay markii doogu tegay soo qaatoonaya hooyosi musaaci way dishay ari tag waa aniga siiyey labo jeer lacag dhin hooyo aniga ma wa kale markii daan yimi hooyo iyo ka saxay soo yaana siisay inuu ku qaatoonaya si markaas walaahidan daawada ay soo doon maraya marka labada way noo kala doodaysaayo labada wax doonaysa inuu isku mid ka dhigto anuga iyada ma fahansana marba mid aan lacagta ku noqonaya waxa dhacay maalin xaafadda la wada jiray ayaa waxa dhacay xaafadba isku wada dhaceen mataankeega iyo qaar kale markii dibaa la xiray galab bahay kala markii la xiray bay saddexdii baa la xiro anoo la sheegay afartii markii ahayd ayan jalgay yimi waxaan ku maraatay askari baa joogay markaa alaabnu geeniya walaalkii baa geeniya garan baan xiray maxmuus oo nuugay garankii maxmuus tintan u bedelay ayuu isku soo baxay subaxay wa taliyi la roo taliyi Sayid Axmed Yasiin ayaa soo galay ariga labadii mataan askari buu ku xiray arkaxe mataan soo bedelay adii kale askari buu ayaabo horeen isku bedelay askari labadii intan soo qabtay halka ayuuna keenay wiilay taliyi wiis bedelay ayuu abu markaa xirantay keen ma soo gali karo waxa wixii xeerka meeshii isaa jeelku yala sidii markii kan la xiray ayuu taliyaan isoo dayay galadu mar damiyan ku daanka markuu xiray admi soo galis kiyan waxba sameyn baa la iska gaxray qisada dalmudu yaab ka neena kula dhalinyarada tihiin marka suuqyada maraysaan ay wada socotaan xagga bulshada wax dhibaato may kala kulantaan bulshada haddaan maanta wax soo sameeyo isagu baana qabsanaya haddaan mid maago ninka maana qabsanaya ninka waana maadaya ninka maana dilaya jirdil baan ugu sameynaya waxa maxaad samays waxaas ogiim kuu sheega mar uu xisaabtamaysa uu cunaaya kolo baanu haddaan wax digeystay kolo kii gala ii geystay nambarkaasi iska daan iska dulqaadanaya marka kii gala u geysanaya nambarka marka waxaan aan geystay weeyaan u dee aan waxaan ka dambeeyay waan u mataan baanahay isaguna mataan marka isku dhar baanu xidhanaa ma kala hadno macal suuq waan israacaynaa xaafadda isku meel maalin maalmaha kalena xadaayo farcaynu joognay magalaas inuu la hadlo markuu la hadlay ugu halkaa guriga dabiisa uu kaalay annag maan ogeyn tuxii dareenba maan lahayn tir laaban kanigu sabaxay arooy kano de xamaru samaystay aan hawla way karo ismaaxani magalaas sixir baan goostay
waan fahmaydoon de kinaagusha ka dambeeyey inaan dibaa isaga yimi ugu dhaafo kanjuudo halkan inaga yeesi waan iska weeyo aha inaan la kulmay isaga markoo la hadlay nanta marka uu soo maray halkaa duyo kanjiidi feera nam anu halkan dukaanka soo noqonaya garanku ma bedelo inay tugu tegid maxaad ku tiriyo arrinta arrinta dawadne bara u sii sheekee tabtii uu ku yidhi dasawna haa maxamed cali carabeyto waa mulkiilaha meherada ay ka hawlgalaan labadan wiil ee axmed maxamuud yuusuf iyo mukhtar maxamuud yuusuf waxaanu nala wadaagay waxyaalaha inta badan uu kala kulmo macaamiisha ku xiran meheradiisa iyo isku khaladka dhinaca mataanaha ee bulshada kaga yimaada xag macaamiisha oo kale aad iyo aad bay ugu fiican yahay dadweynaha aad bay usoo jiitaan akhlaaqiyan edabta dhinac walbaba marka labaad waxaa qisaoyin kugu la yaabka badan labada nin waa laba nin markii ugu horeya yaraantoodii muddo ninku waxa wada shaqaynaynaa aday gaaraysa ugaraan saddex sanaa taariikhdoodii ilaa imika ka shaga waxyaabaha ugu la yaabka mar walba waxaa ku jira xalil iyo maslaxaad kan kii ma kii kale wey alaabta ku hayay baryaro sug inankii waa la qabsanaya marka leya kale waran inkaa ma yimi inkii kale ka yimi midna geli gore iskuulka dhigta midna hadi jira iskuulka ma dhigto meeshuu ka shaqeeya gabdhadii imika adiga alaa kulli xaal markasta waxaan jecelaa dadaalkoodi iyo isqabsigo mar walba inaan xaliyo waxa u taagana maadaama in mujtamici meesha malkiilii meeshan ahay wax kastoo khilaafa xaggooda ka yimaado labadoodaan si u kala badbaadi lahaa inkii mujtamaca gabdhadii marka waxa weeye abuur ilaahayna cidna ma bedeli karto gabdhadii mukhtar asa warbu in mar qaarkood soo xataa nin hadi jaraan ka qabta way dhacdaa inta badan rag waaweyn baa ka qabta warkan kii maadaama adiga asiga wax wareysta balan sheeg maslax salabaan sidee wararka telefishinka ergal berbera.